بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أو ناكسن إله أنتم بدأوا شرفت له مروا البعض نقدوا نسان كسوا دواء ذا برامج كفلانقين توررك تشبلان تي في وهبين والبالا كدواء تان شاشة تي في قدروا تقولات كتشبلان وهبين كسدح يلواتنات أبش فبرايو سنة اللبضو كن يكو يلواتنك أو كوبيغن هبين مثل هذا هل كنوا وحرون تدحي تي في جبلان وكلية هاي مغالا ذاك اسمه مغعي ويحيو ياس عبدالرساقني برامج كفلانقين في سوساري آلا بدي لسعودسية برامج كان فلانقين توررك وحاد كود داوان دون تاد داو وضيال قد باي كمي ديهين لعذيكي قدن بيي اي ديغانا دا جبلان كسو كورنا يا مكسو اسبونا دا بس عادين نصودا في يوسيدو كلا قيبا كلا ودالكا كمي داد سيدا عاسمات دا دالكا مقدشو يوسيدو كلا دولد قولاد كا بنتلان او عاني دين كهينو وربحنو انكو ايجدونو حاردهي قدن بيي اي ميلهاس اي نصو شاكني ها تان كتاق قد باداس يقوى كلا وفافاسان بلا مجكنا فلانقين تورارك يدعا وكاقب بغن دونتان هدي ورابرا اللي كان نقضو غوردو وحاد اوديار قلودان داوديار بلا مجكنا وفافاسان بسم الله بشو ناكسن دا وديال برامج كينا فلانقين توررك ايان سيتو سا اوغد غلينا وحان كو بلابينا وربحين كو سابسن دا عدو ينكي ودن بيي كسو عصبونا داي مغالي دا كسمايا عاسمد دا كوميد غار كاه دولد غولد كتشبلان يرسيدو كلب قد هام بدقانا دا تشبلان او ينوسو كو بيو ورياها ييغا نور محمد بلشاوي ما هسين دي حي اوغاز عديان سو كو بمانتا دا عدو ينكي مانتا مغالي دا كسمايا وكاقب سومي قيب كاميدا ergiga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida Mr James Iswaan iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose. Ujeedada guud ee wafdigaani halkan u soo gaareen maanta ayaa waxa uu salka ku hayaa inay kala arrinsadaan dowlad goboleedka Jubaland sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale maanta waxa magaalada Kismaayo ka qabsoomay wasiir ku xigeenka wasaaradda macdanta tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Jubaland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. ayaa baaq ku aadan in si degdeg ah biyo loola gaaro deegaanada ay ka jiraan abaaraha u diray hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadamnimada iyo sidoo kale cid walba oo awooda inay dadkaasi biyo gaarsiiso wasiirka oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu sidoo kale kaga dhawaajiyey inay dhawaan bilaabi doonaan ololaha loogu geynayo biyo dadkaasi ana hadaladiisi ka mid ahaa wasaaradda macdanta biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Jubaland iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo iyo mas-uuliyadda ka saaran u adeegidda shacabka waxay isbuucyadii aan soo dhaafnay waday qiimeyn iyo ukuurgalad ku saabsan xaaladda abaaraha iyo biyo la'aanta ka jirta dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Jubaland wasaaradda iyo hay'adda samafal ah oo iskaashanaya waxaan sameynay qiimeyn iyo assessment bilihii aan soo dhaafnay bishii January ilaa December aakhirkeedii qiimeyntaas iyo assessment-kaas aan sameynay sida wadajirka ah iyo si gooni-gooni ah intaba waxaan ku xaqiijinay inay jiraan baahiyo badan oo ku saabsan adeega biyaha inay deegaano badan oo dowlad goboleedka Jubaland ama guud ahaanba inay ka jirto xaalad abaareed oo keentay in sanadkii hore oo roobka yaraa awgii ay dhacdo in daaqii iyo biyihii intaba ay yaraadaan oo dadkii soo wajahdo xaalad biyo la'aaneed sidaa darteed qiimeyntii waan sameynay Gedo iyo Jubada Hoose labadaba si wadajir ayaan u sameynay hay'adaha samafalka oo ku howlan adeegyada biyaha iyo wasaaradda macdanta biyaha iyo tamarta waxaana soo saarnay dhowr jeer ribood wadajir ah oo ku saabsan xaaladdaas meesha ay marayso sidaa darteed maanta waxaan rabnaa halkan inaan ka jeedino warbixin ku saabsan xaaladahaas iyo baaq intaba warbixinta ku saabsan xaaladda biyo la'aanta dhammaan deegaanada Jubada Hoose iyo Gedo inta aan assessment-ka ku sameynay waxaa ka jira xaalad biyo la'aaneed oo degdeg ah qiimaha biyaha oo sare u kacay magaalooyinka iyo deegaanada hoos imaada intaba iyo deegaano badan oo xagga miyiga ahaa oo iyagana sidaas oo kale ceelashii biyo laga waayey iyo maalihii kale oo adeega biyaha ay ka heli jiraan oo amawaraha ahaa sidaa darteed waxaa soo gaaray qaabnidaam badan oo dhammaan degmooyinka naga soo gaaraya
gaarahan gobolka gedo iyo jubada hoose ee gobolka dhamaan degmooyinkiisa waxa naga soo gaaray dhaqan badan oo ku saabsan biyo-la'aan degdeg ah deegaanada jubada hoose oo badhaadhe ugu horeysa iyo afmadu iyaguna sidaas oo kale iyo jasiiradaha ku yaala xeebaha iyaguna sidaas oo kale waxa naga soo gaaray qaylaanta iyada annagu wasaarad ahaan la gudanayna mas-uuliyadda iyada waxaan dadaal dheer u sameynay inta waxa aan qaban karnaa annagu inaan ku bilowno waxaan bilownay deegaano ka mid ah jubada hoose iyo gedo intaba meelo yar baan waxaan ka bilownay biyo dhaamin hadda ka socota walow wasaaraddu awooddeeda iyo tabarteedana iska yartahay wasaaradda iyo hay'ado iskaashanaya ayaa hadda barnaamijkaas aan ku bilownay in deegaano ka mid ah jubada hoose magaalada Kismaayo iyo maxaa ku jiraa degmooyinka qaar ka mid ah inaan ka bilowno adeeg biyo dhaamin ah laakiin runtii baahida biyaha oo jirta way ka xoog badan tahay inta iyadoo hadda 1% ma dhamma waxaa loo baahan yahay in biyo dhaamin degdeg ay helaan dadka deegaanadaas ku nool degmooyinka gobolka gedo iyo deegaanada hoose maada iyo jubada hoose intaba awalan waxaan ilaahay baan weydiisanaynaa dadka maxuu ahaa iyo noolaha oo dhanba in asaga waa raxmadiisa ay deeqdaa in uu raxmadiisa siiyo oo abaaraha uu kaga dulqaado oo ku soo waraabiyo marka labaad sidaasoo kale waxaan iyadana baaq u direynaa dhammaan cid kasta oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay shacabka Soomaaliyeed oo ugu horeyso waxaan ku jiraa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay iyo dhammaan hay'adaha samafalka oo ka shaqeeya adeegyada biyaha iyo horumarinta in ay gacan ka geystaan arrinta iyada ah oo dadka loo sameeyo biyo dhaamin degdeg ah oo dhammaan deegaanadaas ay abaaruhu ka jiraan xaaladana si dhab ah loola socdo inta aysan faraha ka sii bixin hadda February baan ku jirnaa hadii March iyo April la gaaro waxaa suurtagal inay xaaladu sii adkaato hadii uusan raxmadda Ilaahay aysan imaan in xaaladu ay sii adkaato sidaa darteed waa in ku talagal la sameeyaa oo loo sii diyaar garoobaa arrinta iyada ah xaaladda biyo-la'aanta hadda meesha imaanaysa hadii bilahaas la gaaro waxaa imaan karta khatar aada ugu weyn mida hadda maanta jirta oo dadka iyo dunyada intaba sidaa darteed waxaan baaqan usoo jeedinaynaa in dhammaan dadka Soomaaliyeed inay iyagu kow is caawiyaan dowladda federaalka iyo dowladaha mas-uuliyadooda ay gutaan waxaan samayn doonaa anagu dowlad ahaan guddi baa la samayn doonaa insha Allah ka shaqeeya howlaha iyaga ah oo heer state iyo dhammaan degmooyinka ka howlgala oo dadku inay xitaa iyagu iskood isu xilqaamaan oo ay wixii ay qabsan karaan ay qabsadaan oo kuwa wax haysta ay caawiyaan kuwa kale oo walaalahooda oo biyo-la'aanta ay haysato marka labaadna waxaan rabnaa hay'adaha ka shaqeeya adeegyada biyaha waxaan rabnaa markii ay xaaladu adag tahay ama sidaan oo kale ay jirto in ay wax qabtaan oo aysan dhicin hadhow markii xilliga roobka uu da'o oo April iyo wixii ka dambeeya la gaaro in aysan biyo dhaamin iyo maxaa ku jiraa markaas wax ama adeegyo kale oo necessary aan ahayn inaysan dadka u keenin oo dadka markii xaaladda degdega ah lagu jiro in waxa ay hayaan inay wax ku qabtaan baan usoo jeedinaynaa hadii Ilaahay yiraahdo kulay dadaallo badan baan wadnaa waxaan rajaynaynaa in wixii karaanka naga ah inaan anaga qabanno state ahaan dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan intaba marka laakiin waxa wax lagu qaban karaa iskaashigaas oo kasoo bilaabanaya bulshada dowladda heer federaal iyo heer state iyo dhammaan samafalayaasha samafalay marka leena xitaa hay'adaha bismaa qof shakhsi ah baan noqon karaa samafale oo intuu isxilqaamo haddii uu dad deegaankiisa ama tuulo ka mid ama hal booyad oo biyaha uu geeyo waa samafale qofkaas waa wuxuu caawiyey dadkii walaalihii ahaa bulshadiisa u caawiyey marka ma aha samafal marka la yiraahaa dadku ma ahan inaan u fahanno uu keliya hay'adaha humanitarianka ka shaqeeya qof kasta ayaa samafala noqon kara hadii uu isxilqaamo marka waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan isxilqaano oo aan xaaladda hadda meesha ay maraysana aan si dhab ah ula socono oo qof walba inuu wax u qaban karana inaan qabano
xaalada aan ka sii degno bilaha May iyo April iyo March inaan u diyaar garowno xaaladaha inay sii adkaan karaan. Marka arintaas maanta ay muhiim noo ahayd inaan maanta halkan ka jeedino. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waxaan rajaynaynaa insha allahu cid kasta oo baaqaas uu gaaray in maxaa ku yiraahay wixii dadaal ah iyo tabarteeda ah iyo waxay qaban karto in qaban doonto oo dadkaas walaalaheena oo biyola-aanta iyo abaaraha xaaladoodu ay hadda haysato in ay wax u qaban doonaan haddii ilaah yiraa. Sidoo kale maanta magaalada Kismaayo waxaa ka qabsoomay iyadoo dhowaan uu dib u soo labakacleeyay caabuqa COVID-19 islamarkaana uu dunida ka geysanaya saameyno kala duwan oo dhinac walbaba ah, ayaa dowladda hoose ee magaalada Kismaayo waxay baaq u dirtay shacabka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose inay ka digtoonaadaan islamarkaana ay qaataan awaamiirta iyo talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadka. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Tamajilic oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa faray bulshada magaalada Kismaayo inay u hoggaansamaan awaamiirtaasi. Anagu dad islaamaanaay horta wixii in Ilaahay keeno waxa waaye dadka soo muslimka ah waa iskaga samraxayo si dadka kaba galada ayan u qaadan bay u qaataan, laakiin waa aafo un kule dalka timi adduunka oo dhan saameysay weeye. Cudurkan cudur xun waaye, waana dareemi karaa inuu hadda socdaa ka saameyn iyo khatar badan yahay kii hore. Anagu ka dowlad ahaan Jubbaland ahaan iyo ka dowlad hoose ahaan degmada Kismaayo tabar badan iyo daawo badan iyo xoolo badan oo aanu wax ku xalino runtii ma hayno, laakiin waan rabnaa inaanu dadka wacyigelin aanu u sheegno. Wacyigelintu qof walba horta telefoonka sabay ugu duuban tahay oo walala hadla waxyaabaa loo baahan yahay in la sameeyo. Khatarta baalka horta waxa ugu daran waxa weeye baalkan gaas maas afka lagu xirto in la sameeyo, gacmaha salaanta in lagu xeeyo, wacyigelinta inta la sheegay in la aqbalo oo aan la iska saalan. Dadkeenu waxa waaye wixii waana loo sheegaa waana saaladaan, waa isa salaamaan, waa isku xabadka isgeliyaan, wax badan baa jira. Waxaan rabnaa markii horta in laga taxadaro oo dadku inay dareenka ah in khatari jirto horta dadku ha aaminin. Khatar baa jirta cudurkaas COVID-19, hadda khatar baa jirta. Noocii hore oo aynu ogeyn waa ka khatarsan yahay, waa ka dhimasho badan yahay hadda reedka Soomaaliya marka la eego, haddeeru khatar badan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa horta dadku inay taxadaraan, inay wixii maaragtay waxyaabaha ka hortaga oo la sameeyo ay sameeyaan, inay nadaafadda ku dadaalaan, in maxaan ku iraahdaa waxa wixii la samayn karo oo la oran karo alleele waxaan waxbay ka geysan karaa in la sameeyo. Waa rabnaa meelihii farxalka iyo wixii la samayn jiray gacmaha lagu dhaqan jiray in la sameeyo. Waa rabnaa xarumaha dowladda iyo meelaha dadku isugu tagayo isbitaalada iyo MCS-yada hadda kahor inta badan waa la dhigay qalabkaas farxalka lagu sameeyo. Haddii uu hadda qalabkaas ka dhammaadana waxaan ka codsanaynaa qolyihii awal hay-adaha samafalka oo barnaamijka naga caawin jiray oo dadka hawshaas wax ka qaban jiray baahidii hadday taagan tahay oo waliba ka khatarsan tahay sidii hore. Waxaan rajaynaynaa marka hay-adaha samafalku inay iyagu ruuxoodu dadaal sameeyaan oo waxyaabihii baahida ah oo degdegga ahaa oo barnaamijka wax looga qaban karo inay iyaguna la yimaadaan. Baan rabnaa dadkuna inay taxadar sameeyaan kala fogaanshaha, maxaan ku irahdaa afxirashada, gacmaha salaanta, waa wax badan baa jira. Marka in khatarta la dareemo oo la ogaado inay khatari jirto, inaan la isdhigan oo dadku moogtahay Soomaalidu inta badan waaba ankiraan oo waxaan ma jiraan bay iska yidhaahdaan, laakiin waxaana wax jira weye. Khatartiisana waa aragnay hadda weegii u dameeyay in tadada oo waddanka qaali ku ahayd bahalkan daraaddii u dhimatay waa garan karaa. Marka waxaan rajaynaynaa dadku inay ka taxadaraan, Ilaahayna tala saartaan, isna ilaaliyaan oo taxadar sameeyaan. Intaas waxa waaye waa baaqa aan rabno inaan ujeedno dadka.
إن شاء الله من وحنا جينا إلهي وحنا كعصرنا إنه خطرتها نجبا شيو عذر كاسنا إلهي إلهي دسك كبد بلادي الصومالي وضم ساكين تامر جينا إن شاء الله. قدهار أنت يا هو ويناد عدو يمكن ما أنت مجرد كسمه يوك قب صومي حاتنا عندي بدك عريه برامج كفلان قين توررك أي حي بس. أدبو ما تسيه هاي نور محمد بر بالشاوي أيوه هكاسي وربحين تاسي نلسو عتسين إيه إيه ممكن واحد إيه ناعس مدة ومدة صومالية ده مقدشو هالكاس وربحين وكسو كوبي دعدين كودن بي عاس مدة كسو كورني ومقالة ده مقدشو ناقص ودري وريه ييجا محمد عبد الله يسموه ده ما تسيه دي حيوة كل واحد برامج كفلانقين تا وراركا يجبلان تي في ما أنت مقالة ده مقدشو عاس مدة دلكا وحا كعصب كلن لو جه اللي يسدي بمشهد لوجو عيقرين لها خطرته وليه هاي عذر كورونا فارس أو مرلوات سولة بك عليه كلن كوا حك سوق بقلي بمشهد قيبه إذا كلا الدون وحنا سوق من قابسي هاي أدى SWJ علماء الدين يو نخاتير كلن ككه اللي أي حي سوق بين قابب كوجو سهلا لوجو هرتي كرا عذر كورونا فارس كان له كوفيد 19 وحال وقيح كرينو ياهي حنون نوفل كورونا فيروس عذر كاني مركو نورا يا لو يقاني مركو هوري دوان ايا وحال و اركي مغالده ان ووهان حيبيتكا ان دلكا جانا ان هدا وحال و يقانا عذر كاني سارس وحال لغا سو غابيه سفير اكيوت respiratory distress syndrome ان عركان marka calaamadaha lagu garan karo way badan yihiin waxa ugu muhiimsan qofkiin lagu arko qufac qalalan insankiisa lagu arko en dheecaan ama diif wax loo yaqaan iyo in lagu arko qofka oo dareemo daal waa calaamadaha kumanka waaye calaamada kala jiri karo qofkii inoo oo dareemay sheegeen qanda zaayida iyo inuu dareemo daalkaas iyo inuu qofkii sheegeen dadankii iyo urkii uu waayo sidoo kale waxa lagu arki karaa dhun xanuun thorsalad waxa lagu yaqaano waxa kale oo adana lagu arki karaa shuban oo inta badan oo aad u badneen shuban lagu arki karaa mararka qaar cudurkaani wuxuu aad ugu nugul yahay dadka waaweyn oo ejkooda ka sareeya 40 ilaa 76 inta u dhaxeeyso iyo ka sii weyn cudurkan wuxuu aad ugu nugul yahay dadka xanuunada gaarka qaba sida macaanka dhiigkarka wadna xanuunka cudurkan waxaa looga hortagi karaa qofkii inuu ka fogaado isheeg meelaha oo cudurkan ka dilaacay inuu ka fogaado sidoo kale waxaa looga hortagi karaa qofkii inuu maas xirto gacmihii meerto meelaha oo qofkii oo taabto kale ka fogaado meelaha sida dadku ku badan yihiin oo kale qofkii inuu maaska xirto oo ka fogaado cudurkan wuxuu yahay cudur aad u faafa soomaali inta badan ku baraarugsanaa waxay ku leeyihiin waa iska hergab oo keliya laakiin cudurkan waa dilaa markii loo fiiriyo haa dabcan in ku filan waa laga taxadiray inkastoo gaab iska jiro laakiin in ku filan waa laga taxadiray haddii ahaan lahayd wasaaradda haddii ahaan lahayd bacda caafimaadka haddii ahaan lahayd saxaafadda oo telefishinada haddii ahaan lahayd bulshada qeybaheeda kala gedisan in ku filan waa laga taxadiray waxyaaba gaabis badanna wuu iska jiraa waxaan jecelnaan lahayn in gaabiskaasna aad u dhammaystirno ducaleedmo talaga warqabo adduunka wax faa'iido ah muusu kusoo kordhinin waayo waxaa dhacday dhaqaalihii inuu hoos u yaraado dadkii inay kala xirmaan waxyaaba badan dhibaato badana fara dhacday dhacday dhimashadii inay ziyaado waxaan is dhihi lahay waxaan lihi karaa wax faa'iido ah muusu kordhinin dhib mooye bulshada inay cudurkan si dhaba ay u qaataan inay ku dadaalaan gacmaha inay meertaan 30 daqiiqaba mar inay 6 tilaabo isku jirsadaan ugu yaraan inay ka fogaadaan meelaha oo laga sheego cudurka inay maska af ku xirtaan inay markay qunfacayaan gacanta sidaan oo kale dhahaan ay u qunfacaan waxaa kaloo kula talin lahaa inay mar walba ay ka taxadiraan nadaafadda
guud iyo caamba maba ka bixin aan leeyahay ani aragtideyda sida aan u arko ilmihii way wada qufacayaan dadkii waaweynaa waa wada qufacayaan nin walba sibuu u arkaa sida hadda uu sheegay dhakhtarka hergab waayo uu leeyahay annaga hergabaan u aragnaa ma dhihirna covid 19 jirro laga wada cabsado ummadda ay ka wada cabsadaan ee u egtahay ayna dhahaan way ku jiraan guri aan laga qufcin ama aan laga hergabsaneyn ma jirto aragti ahaantayda ugu jiraan jeclahay weli ana in ku filan wacyigelin way heleen bulshada bulshadeena soomaalideen haddaan soomaali nahay oo meeshaan uga dhaqaaqnaa warka waa wacyigelin way heleen in ku filan iyo in ka badanba way heleen waa wacyigelin marka ma ku waana qaateen oo ma wadaan wili howshii iyo nadaafadoodii iyo may meeshaa looga tagay runta markii la sheego bartoodii ay taagan yihiin bartii ay ka bilaabatay ay taagan yihiin waa wada qufacaynaa waa wada hargabsanahay ma taxadarno runta markaan ka hadalno ma taxadarno waa wacyigelin kale in loo baahan yahay oo wacyigelin kale la siiyo bulshadii mar walbo in la wacyigeliyo la howsha meesha ay ku bilaabeen inay oga tagaan ma aha ra'yigeyga ana intaasaan dhihi lahaa nadaafadda in ay ku dadaasho hooyada nadaafadda cunuga in ay ku dadaasho raashinkiisa in ay ku dadaasho inay xafido markii ay aragto maanta inuu qandhan yahay inay u qabayso biyo qabow ay ugu qabayso markuu qandhan yahay inay dhakhtarka la xiriirto in ay aada u xafidato ilmaheeda siiba badi nadaafadda inay ugu dadaasho hooyada ay xaq u leedahay aan cunugeeda aada nadaafadda ay ugu dadaasho cudurkan waa jiraa bulshadana waxaa suurtagala inayna ku baraarugsanayn sababka keenaysana waxaa weeye wacyigelintii oo yacni dadka ay ka daaleen iyo dadkii oo sidii loogu talagalay aanan cudurkan halista uu yahay aanan loogu bandhigin oo ay mararka qaarkood macquul ay tahay meelo fara badan oo soomaaliya ka mid a inay isgaarsiinta ayna gaaraynin maxaa yeelay idaacadaha hadda wacyigelinta lagu sameeyo qaar waa telefishinno qaar waa raadiyowiga gacanta lagu qaato qaarna taleefoonada laga dhagaystaa adiga mid la dhagaysta iyo mid la arko iyo mid la akhriyaba ayagoo ka kooban waxaa suurtagala marka mujtamaca soomaaliyeed badankooda inaysan ka warqabin oo aanan aada loogu baraarugsanayn sida dhakhtarka iyo gabadha civil society kasta ay sheegeen labadaba yacni bulshadeenna waxaa ku yar qaabka ay wax ku helaan ama warka uu kusoo gaaro marka cudurkaas waa jiraa bulshadana lama dhihi karo aaday ugu baraarugsan tahay maxaa yeelay waxaa laga aaminsan yahay inuu yahay cudur un cudurada kale lamid oo si hargabka oo kalaa mararka qaarkood laga aaminsan yahay laakiin inta badan oo dhakhaatiirta oo takhasuska u leh ama aqoonta u leh digniinaha ay bixinayaan cudurkan waa cudur halisa weliba asagaa haddana isdhalohaayo oo ay tahay bulshadii in laga wacyigeliyo hadda ingiriiska oo kale camal iyo koonfur afrika waxaa laga sheegayaa qaybo kale oo asaga ka mid oo sarifmay kana halis badan kana faafid badan marka cudurkan dadka way maqlaan idaacadaha waa laga sheegaa mararka qaarkood laakiin lagu baraarugsano sida uu yahay iyo sida saameynta uu leeyahay runtii cudurkan bulshada wuxuu ku yeeshay saameyn aada u weyn ayuu ku yeeshay waxaan ogsoonnahay maalmihii ugu horreysay ee cudurkan waddanka uu soo galaayay dadka inay aada iyo aada u dhimanaayeen oo dad badan ay ku dhimteen xagga yacni naftoodii xagga hantidoodina waddanka ilaa hadda weli waa xiran yahay aada uma furfurmin sidii loo galay xaaladda degdega ah ee ku saabsan ka hortegidda ama la dagaalanka cudurkaas waddanka dhammaantiisa heeganka loo geliyey dalalka dariska ahee marka uu ku fidaayey dhaqaalaheennana uu ku xirnaa yacni ama saameyntan ugu yeelanaya dhaqaale waa waxaa la dareemi karo waay marka culays weyn uu soo kordhiyey laakiin waxaa ilaahay mahadiisa ibni aadamaan nahay ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waqad khalaqakum atwaaran idinkoo isbedelayo iyo uu ilaahay idin abuuray marka haddii mushkilo ayna jirin mushkiladuhu macallin waaye haddayna mushkilada jirin ibni aadanka ma fikiraayo marka waxyaalaha cudurkan laga dhexlaayo waxaa ka mid a baykhaaminta dhaqaalaha
iyo fayqabka bulshada sidoo kale waxaa laga dhaxlayaa adduunyadii warshadaha la sameeyey mar walba hadda wax soo baxaan ka hortag iyo cudurro laan la aqaan ay yimaadeen dhakhaatiirta way fikiraan horaa loo soconayaa marka ibni aadamku waayaha macalin waaye yacni waxaad moodaa caalamiyan inuu faa'iido dhinac ka yeeshay laakiin annaga hadda masalan maadaama dal sokaraya aan nahay bulshadeennana in fara badan oo dhibaato u geystay oo lagu dhintay runtii dhimasho badanaa dhacday dhaqaale ahaanna waa na saameeyey alwiqaayatu khayrun min alcilaaja la yidhaahdaa ka hortegidda waxay ka khayr badan tahay daaweynta marka marka ugu horeysaba dadka inay digtooni ka galaan cudurkan ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum mu'miniin ay digtoonidiina qaata waxaa koo la yidhaahdaa alxadaru laysa min alxamaaqati digtoonidu ma ahan doqonnimo ama dabaalnimo ma ahan marka in kala fogaanshaha la sameeyo oo lagu dadaalo kala fogaanshaha in meelaha dadka ay ku kulmaan sida masaajidda iyo dugsiyada nadaafadooda aada loogu dadaalo maxaa yeelay annaga bulshadeenna dhowr kulan ay sameeyaan shan jeeraa masaajidka lagu kulmaa masaajidka nadaafadiisa in lagu dadaalo dadka meesha ku kulmaayo inay tiradooda iyo maxay ahayd fayqabkooda iska warqabaan iskoollada nadaafadooda in lagu dadaalo ayagana waa lagu kulmaa xaafadaha markii la joogana waa la kulmaa in yacni intii la kala fogaan karo la kala fogaado qofka cudurkan isku arkane waxaa la rabaa inuu isaga macnaha gurigiisa fadhiisto oo dadkii bulshada uu soo dhex gelin qaabka kale ay tahay in looga dhowrsadana direktoorka tilmaamay laakiin wax la sahaashada ma ahan haddana hadda waxaa mushkilaaba wixii hadda adduunyada waa baxay haddana weji kale u samaystay bahalkan waxaa waaye hadba weji uu samaysanayaa marka in xoogaa yar loo baraarugsanaado alaarmiga inuu taagnaado waan u jeednaa hadda usbuucan wiiga dhowaay digfeeraan soo ziyaartoon tegey oo maxaa aan tegey ilaa 50 qof oo xanuunsan yaa la ii sheego hadda uu ku soo dhacay marka waana wiigna waa laga joogaa taqriiban ku dhawaad marka bahalka wuu socoyaa marka dadweyneen waxaan u dardaarmaynaa walaalaheenna soomaaliyeed codadkan bulshada rayidka iyo culimo ahaanba waxaan ugu dardaarmaynaa in la ilaaliyo nadaafadda in la kala fogaado iyo in maxay ahayd maaska aan la ilaabin iyo nadaafadda gacmaha iyo meel walba intaasaan kusinaya wabillahi towfiiq wasala allahu calayhi wasalam warbixintaasi waxaa inla socodsiinaya waryahyaga magaalada muqdisho maxamed cabdullaahi samwada iminkana daawadayaal waxaa neegaynaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee caasimada ama xarunta gobolka karkaar ee magaalada qardho oo uu inaga soo diray warbixin ku saabsan dhacdooyinkii u dambeeyey ee deegaanada puntland waryahayaga magaaladaas cabdicasiis haybe ibraahim mahadsanid yaxyo haddii aan gudo galo barnaamijka falaaqeynta ee wararka ee jubbaland 24 saac lasoo dhaafay waxaa ka dhacay deegaanada puntland haddii aan ka hormaro magaalada garowe ee caasimada puntland madaxweynaha dowladda puntland dr siciid cabdullaahi deni ayaa magacaabay taliyaal qeybeed ee gobollada sanaag iyo karkaar warqad ee kasoo baxday xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada dowladda puntland ayaa waxay u qornayd sidan madaxweynaha dowladda puntland siciid cabdullaahi deni ayaa xeer madaxweyne ku magacaabay taliyaha qeybeedyo gobollada sanaag iyo karkaar madaxweynaha dowladda puntland markuu arkay dastuurka dowladda puntland qodobkiisa 80aad markuu arkay tala soo jeedinta taliyaasha ciidamada booliiska ee dowladda puntland markuu arkay aqoonta kartida iyo waayo aragnimada ciidannimo markuu tixgeliyey baahida loo qabo dardargelinta howlaha amniga ee gobollada sanaag iyo karkaar wuxuu xeeriyey kow waxaa gaashaanle cabdixakiin maxamed cabdullaahi loo magacaabay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka sanaage labo waxaa gaashaanle zare faarax nuur maxamed loo magacaabay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka karkaar xeerkan waxa uu dhex qangelayaa marka uu madaxweynaha dowladda puntland uu saxiixo waana uu saxiixay warqadan ayaa waxaa ay kasoo baxday xafiiska warfaafinta madaxtooyada dowladda puntland dhanka kale yaxyow dhowaan ayaa waxaa lasoo magacaabay agaasimaha cusub ee cusbitaalka magaalada qardho islamarkaasna waxa maanta uu xilka kala wareegay maamulkii hore ee cusbitaalkaasi munaasabadaasi waxa ay u dhacday sidan
waxaa magaalada qardhe ee xarunta gobolka karkaar lagu qabtay munaasabad ee xilaalka kula kala wareegayeen maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada qardho iyo maamulkii hore ee cusbitaalka qardho. Maamulkii hore ayaa lagu xasuusan doonaa howlihii shaqo ee wanaagsanaa uu ka qabtay cusbitaalka guud ee magaalada qardho, taasoo ka muuqata guud ahaan cusbitaalka magaalada qardho. munaasabada xilwareejinta cusbitaalka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka karkaar, kan degmada qardho, iyo sidwaha caafimaadka gobolka karkaar, qaar ka mid ah howlwadeenada cusbitaalka qardho iyo marti sharaf kale. muuse ciise aadan kusimaha agaasimaha cusbitaalka qardho oo xilka ku wareejiyay maamulka cusub ayaa ugu horreyntii goobtaasi ka hadlay. anigoo ah muuse siciid aadan ahaa kusimihii agaasimaha cusbitaalka qardho muddo 6 bilood ah, waxaan maanta jecelahay inaan ku wareejiyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay xilka isaga ah, Dr. Jaamac Cabdi Maxamuud. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo xilka isaga ah, waxaana goob joog nooga dhammaan maamulka degmada iyo maamulka gobolka ee gobolka Karkaar oo ay markhaatiina ka yihiin. Dr. Jaamac Ildab Karuur, agaasimaha cusub ee cusbitaalka, ayaa sheegay halka wanaagsan ay soo gaarsiiyeen howlaha shaqo maamulkii hore cusbitaalka inuu halkaasi isna uu ka sii wadi doono. insha allahu tacaala waxaan aad ugu mahadcelinayaa maaragtay maamulkii hore cusbitaalka meeshii ay gaarsiiyeen horumarka ahayd. insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa intaan iyo in ka badan inaanu maaragtay insha allah aan sii gaarsiiyo waxa weeye wax la qaban karo, la taaban karo ayay maanta maaragtay cusbitaalka gaarsiiyeen. ilaahay subxaanahu watacaala ajirka ka siiyo insha allahu tacaala, annagana xilka cusubna ilaahay nagu asturo. bashiir maxamed warsame, gudoomiye ku-xigeenka qardho, cabdicasiis yuusuf caamir, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka karkaar, iyo isuduwaha caafimaadka gobolka karkaar ayaa goobtaasi ka hadlay, waxayna bogaadiyeen caqabka wanaagsan ee xilalka loola kala wareegayo, iyagoona sheegay inay tahay tani shaqo wanaaga. run ahaantii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu ka soo qayb galno munaasabadda tan heerka sare ah oo xilwareejinta agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub. aad iyo aad baan runtii ay farxad noogu tahay. wasaaraddan oo ah arrimaha bulshada oo muhiimad weyn noo leh ka degma ahaan iyo gobol ahaanba, inaanu la socono xog kasta iyo mar kasta oo xaalad sida tan oo kaleta ay timaado waa waajib ay nagu tahay inaanu goobjoog ka ahaano. maantana waxaanu markhaanti ka nahay inay xilwareejintaas u dhacday si aad iyo aad iyo aad u qurux badan. aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa muuse iyo tiimkiisii hore, agaasimaha cusubna waxaanu leenahay soo dhowow. waxaan rajaynaynaa haddii ilaahimo meeshii ay meel wacan bay wax keeneen tiimka horeeto inuu agaasimaha cusubna halkaa haddii ilaahimo ka sii abaqaadi doono. aad iyo aad baad u mahadsantihiin. waxay sharaf noo ah runtii maanta munaasabadan xilwareejinta ah inaanu goobjoog ka nahay, sida wanaagsan loo soo agaasimay, sida wanaagsan u dhacday. runtii cusbitaalkan wuxuu laf dhabar u yahay shaqada caafimaad ee gobolka ka socota. waa madaxii ugu sarreeyay ee all referrals laga keeno degmooyinka. waxaa la laba critical ah oo cusbitaalka handal garaynayay. tiimka maamulkii hore iyo haddaba joogay shaqada ay qabteenna dee shaqo cid walba ay mara ka tahay weeye, haddii noqon lahayd maamulid ahaan, haddii noqon lahayd adeega ka baxda, waa mid wasaaraddu ay aada ugu faanto, raallina ka tahay runtii. waxaa aada iyo aada u soo dhoweynayaa agaasinka cusub Dr. Jaamac Cabdi Maxamuud oo isagana nin dhakhtar oo dhallinyaraa maasha allah firfircoon. rajaynayaana inuu halkaa ka sii ambaqaado, hoos dhac iyo baalkiina ayan iman, asaga iyo tiimkiisana ay noqdaan kuwa isla jaanqaada hadduu ilaahay idinkiis, annaguna aan garbaa ka taagannahay mar walba ka wasaarad ahaan hadduu ilaahay ku run yahay. marka aada iyo aada waxaa u mahadcelinayaa muuse iyo tiimkii shaqada waday. idinku haddana mar walba tiim isla sii ahaan doona oo ayan jirin wax ka bixida. haddana sidii howlkarnimada ahayd ee wanaagsanayd ee hufnaanta lahayd baan waxaan rabaa sidaas oo kaleeto in loola shaqeeyo agaasimaha cusub, ay isu qaadataan, isula falgashaan. insha allah hadduu ilaahay idmo wixii technicala
oo ka dhiman xilwareejintaana idinka gudiina ayaa dhameysan doona haddii Ilaahay idmo wax maalin lagu soo koobi karo cusbitaal dhan in la wareejiya xilkiis in details waxay u baahan tahay runtii waqti iyo baalkii laakiin maasha allah maamulka cusub soo dhowow waxaan haddana kusoo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka si kelmadiisii uga yiraahdo waxaan goobjoog ka nahay oo aan xilka u kala wareejinay agaasimaha cusub cusbitaalka degmada qardho ama gobol karkaar oo loo soo magacaabay doctor jaamac cabdimaxamuud iyo agaasimihii hore siwadihii howlwadihii agaasimaha ahaa kusimeelgaarka ahaa muuse saciid waan xilka u kala wareejinay aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaan goojoobka ahaano agaasimka cusub iyo agaasinkii hore meesha sii hawsha sii waday xil wareejintooda xilalku waa ama mas-uuliyaddu waa qoris dhiib waa waxa dowladdu ku dhisan tahay qoris dhiib waana waxaa mid cusubna loo keenaa mid shaqadii hore loo keenaa waa meeshii uu ka sii hambaqaado dardar cusub iyo niyad cusub iyo fresh ahaan inuu hawsha ka sii wado agaasimihii hore oo shaqada sii waday waa ugu ducaynaynaa wuxuu qabtay iyo meesha hawsha soo gaarsiiyey waxaan leenahay jasaka allahu khayru intaa qabatan ilaahay ka abaalmariyo waddankaaga iyo dalkaaga u shaqaysay wixii ka lumay ama maaragtay naf iyo shaydaan ay meel ka mariyaanna waxaan leenahay ilaahay cafi iyo masaabaxa kaa siiyo shacabka iyo dadka u shaqaynaysay agaasimaha cusub isagana waxaan kula dabdaarmaynaa waan leenahay xilkii mas-uuliyadda culus oo saaka lagu magacaabay cusbitaalka kan wuxuu center u yahay ama maadaxii ugu sarreeyay u yahay lix degmo toddoba degmo oo gobol karkaar ah oo magaalo madax u tahay qardho iyo lix degmo oo kale wuxuu u yahay madaxii ugu sarreeyay caafimaadka caafimaadkana waxaan u malaynayaa jaamacoodaa dhakhtar u ah waa dareemi kartaa wax bini aadan noloshiis ku xiran waa caafimaad qof badbaadintiisa duruufaha jira iyo dadka miyiga iyo degmooyinka ku xeeran iyo xilliyaday socdaaneen iyo duruufaha haystana waa dareemi kartaa in ilaahay xilkaa kula gabargalo oo ilaahay kugu asturo adiguna aada dadaashid oo 24 saac aada 3 saac ka seexatid 22 kalena iyaga u taagan tahay dalkaaga dadkaaga u shaqaysid waana kugula sii dardaarmaynaa ilaahayna kugu garqabto cusbitaalku waa cusbitaalka gobolka kaar madaxiisa ugu sarreeya magaalo madaxda ku yaalla iyo weliba nawaaxi kale oo kusoo xeeran oo aan gobol karkaar ka tirsanayn sida hailan oo kale dhaar oo kale taleex oo kale ilaahda beerka beelnin waa samyaal center ku yaalla maasha allah saaka kormeer baan kusoo sameynay waxaa ka socda shaqo baaxad weyn horaa looga shaqeeyey waa habdhismeedkiisana waa casri shaqada ka socota ee dhakhaatiirta aan kusoo aragnay sida wax u kala socdaanina 100% waa si aan ku qanacnay haddaan maamulka gobol karkaar nahay iyo weliba madaxda ugu sarreysa waa wax aad noo qanciya waxaan rabnaa inaan insha allah halkaas inuu kasii sare mara maahay inuu hoos uga sii noqon inahaasaan agaasimaha cusubna kula dardaarmayaa hadalka badin maayo xil wareejintaas weeye buntland waxaa ka socda horumar ballaaran oo la taaban karo meel kasta iyo waxyo kastana inay tayeyso waxay haysatana waxay ka maqanay tiigsato waxay haysatana ay tayeysato waa ballanqaadkii madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani uu ballanqaaday waana ku taagan yahay waana muuqataa wax la qarin karo oo maaha horumarka ballaaran Puntland ka socdo waa ugu ducaynaynaa ilaahay baraaran ugu siiyo caafimaadku koobu ka yahay in la tayeeyo oo aada loo tayeeyo waa wax halkudhigii iyo ololihii madaxweynaha Mudane Saciid Cabdullaahi Dani ololihiisii doorasho waana wax muuqata oo cusbitaalka iyo meesha gobolka aan joognaba saaka maqaanta noo furi doona inahaan saan dhihi lahaa asalaamu calaykum waa tahay daawadayaal intaasi waxaa nagaga ag wixii ka dhacay Puntland 24 saac lasoo dhaafay waxaa hadda dib inigu celinaya barnaamijka falaaqaynta iyo Yaxye.
warbixintaas oo magaalada qaro ee nooga soo diray wariyahayaga cabdicasiis heybe ibraahim ayaa u dambeysay barnaamijkeena falanqaynta wararka caawada wadeelaad ayuu mahadsan yahay cabdicasiis waxaa sidoo kale aan u mahadcelinayaa saaxiibada cabdullaahi samwada iyo sidoo kale nuur maxamed bare nuur bushaawi oo iyaguna barnaamijka falanqaynta wararka caawa qayb igala ahaa waxaa sidoo kale mahad gaar aan u celinayaa daawadayaasheeda sharafta leh barnaamijka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa si toos ah noogala socday shaashada tv ga dowlad goboleedka jubbaland iyo sidoo kale cabdifataax rabiic oo isaguna farsameeyey qaanka barnaamijka ahaa dhinaca farsamadana iga hagiyey intaan kulmi doono barnaamijkeena kan xiga habeennimada berri haddii uu rabbi raalli ka noqdo aabahda barnaamijka falanqaynta wararka jubbaland tv oo isku duwan oo idin leh fi amaanillah.